حالات إثيوبيا هو كسي درايس هي عندما الملتري قادبو قبضي مجالوي مهمة دولة فضل على كدل كإثيوبيا نوحي كرد واقضي حلقة كما ضمبيست هي كوسا أفتر رئيس الدجال كي كل ترتو كحظ فانو أيام حاردة رئيس الوزراء كحجان كدل كإثيوبيا دمك مكنن أو كقصدي فانو إن دجال كأي كسران مجالوي كسيلو بدبادية هانتدا عم حاردة وربهين تي دولة دجان كاسي أي تبين تدي هكذا شيء إيه غار كم يدد كحقوق القوى عرمها دل كإثيوبيا أو صادرين أي إن حكومة أبي أحمد أي سنكبت بادي كرين كعضون كتشوك تدا أهي كسعودة قبل كأم حاردة غارهان مركا لأيغو ديباتوين كسياسة ديد إيه قوة دقالة إيه كسي كرد إيه حكومة دا كعرميسا مغالة دا عدي سببا سيدا وقابو عديسو لشيتو ويهي أنكو بلو نهورركا دنك دقالك dagaalo aan waxba la isla xarin oo la soo adeegsanayo hubka culus ayaa wali ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka amxaarada khasaaraha dagaalka ayaa aad u kordhay kumana koobna kaliya dhimashada ciidamada dagaalamaya ee waxaa jira dad shacab ah oo ku leeday duqeymaha aan loo meeldeyn ee ku dhacaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka amxaarada sida ay ku waramayaan dhaqaatiirta ku sugan xarumaha caafimaadka كدب دقال عروس عيدا مدى دولدة هيا لغصو ورمي ايناي هورو مركا سميين فوريمها هوري دقال كا عيدا مدى دولدة ايانا دب اقاب صدي مغالوين كدب ربرهان ايا سيدو اكلاش ورابت dagaal badan ayaa wali ka socda barnaanka magaalooyinkaasi kooxda faano ayaana isku dayaysa inay difaacaan oo magaalooyinkaasi aan barnaanka looga saarin magaalooyinka ay dhufays ka dhiganayaan kooxda faano hadii ay dhacdo in barnaanka looga saarana waxay og yihiin in haadu kala boobi dhinaca kalena Gondar iyo Bahardar gudaha magaalooyinka ayaa wali lagu dagaalamaya mana jiraan wax horumar ah oo Gondar iyo Bahardar ay dhinacyadu ka sameeyeen warbaahintii dawladda ee deegaankaasi ayaa tabinteedii hakad gashay kadib markii dagaalka magaalooyinka ku fiday qaar ka mid ah xarumihii warbaahinta ku hawlgalaysay ayaa gacanta u galay kooxda faano ee ka dagaalamaysa caasimadda deegaanka amxaarada ee Bahardar ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dameke Mukanan ayaa ku baaqay in dagaalka magaalooyinka laga saaro isagoo si naxariis lana uga bariyay kooxda faano inay badbaadiyaan hantida maguurtada ah ee boqolaal sano qoomiyadda amxaaradu ay tabacaysay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa amar ku bixiyay in dagaalka lagu soo afmeero waqti yar oo aad u kooban isagoo ciidamada dawladana faray in muddo bilo ah lagu soo afjaro dagaalkaasi amxaarada oo uusan sanado qaadanin sidii Tigreega markii dawladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ta ee gobolka Tigreegu ay ku heshiiyeen bishii November ee sanadkii hore inay soo afjaraan khilaafkooda diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaasi nabad ku tilmaamay waa cusub oo u bariyay waddanka labaad ee ugu dadka badan qaarada Afrika qaar badan oo ka mid ah dadka gobolka amxaarada ee ay daris ka yihiin Tigreega isla markaasina taageerada siinayay ciidamada dawladda federaalka Itoobiya xilligii dagaalka Tigreega ayaa heshiiskan u arkay mid dhabarka toogasha oo ku guuldareystay inuu wax ka qabto amxaarada ayaana ku dhawaaqay dagaal kale sagaal bilood kadibna saadaashaasi waxay u eegtahay inay rumoobayso oo Itoobiya ay galayso dagaal kale oo sokeeye dagaallo aad u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha deegaanka amxaarada ilaa iyo haatan socda kaasi oo u dhaxeeya maleeshiyaadka faano iyo deegaanka amxaarada iyo ciidamada federaalka waxayna taasi keentay in dawladdu ay soo rogto xaalad degdeg ah isla markaasina ay ciidamo ku daabusho furimaha hore ee dagaalka faano waa maleeshiyaad aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo si guud loo yaqaano laakiin waxa ay dhawaan sameysteen gudi dagaal galiya faano oo taageero ka helaya beeralayda iyo shacabka amxaarada waxay isku dayayaan in ay ka adkaadaan ciidamada amaanka federaalka iyo isbahaysigooda ugu dambeynna waxa ay xilka ka xayoobin doonaan Abiy Ahmed sidaasi waxa yidhi Tawarros Tifre oo ah gudoomiyaha ururka amxaarada ee Mareykanka ka ololeeya una ololeeya kooxdani faano
تمس كان ترانو أو مدح سردون كإثيوبيا مزول كأ دقن جلنت حالة الدقدقة أي شيء إن هدف كفانا ويهي إن يحوك أفغانبيان دولة ديجان كعم حاردة كديبنا يوسو تشيستان نظام كفدرال كي عدي سبب فردي جيسو يهي دقال كي لبضة سنة سعودي اعتقريق وحا اوغيستي بربر وحانا كرد انتاي طبنان كون اوغف وحا كاقايب غالاي عيدان باك سعودي دالك اي داريس كيهين اتوا بي ايرتريا وحاينا خصاب تاي طبنان كون ان اي اوقحان باريغا سودان دقال كاسيه عيدان مدى دولد وحاي كوة چهين دقال يهان اادو اعدق او داعادو اها حزبيغا تالادا دالك اي اعتقريقا كواسي او مر قرى بغلال كيلومتر او كليا وسو جرسدي عاصمة دا ادي سببا إن كستا او فانو اي سانا هين متسي في عانو قلابيسان اما عان اوهو بيسنين حادنا وحا اي سيوين هاليس او جلين كرتا دولد حادي هوغان كيدو او هلو تاگيرا بلاران سيدا اي شيغيان فرانقايا ياشو او دربالا هادل هايو ان ارتريا اي تاگيريسا ام حاردا amhaarad ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya waxaana ku nool in ka badan 3 laab dadkii Tigreega ku noola waxayna qayb ka mid ah amhaaradu ay magaalada Addis Ababa u jiraan 10 kilometir oo kaliya iyadoo malaayiin kalena ay ku nool yihiin gudaha caasimada xukuumadda Abiy Ahmed uma badna inay ka badbaado kacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka Amhaarada gaar ahaan marka la eego dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya ee haysta dalka Itoobiya sidaasi waxa leh Aliisu Lasheto oo ka tirsan macadka daraasadka ee Itoobiya daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan qodobkan ku soo gabagabeeyo intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe waxaan idin kaga sii tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.